السلام الله عليكم ومدى الصوماليات رمضان وناكسن عفر وناكسن طبعا صور هذا وردك دقة أيام هدي إن لو ذاكر هبا أصحاب يقول حيران طبعا قف كستو أوروبان تا وركن أن هدي إن شيغيو مركا أو مغلو أم أو ميلكو أركو ولالو بالفضل سي شير غري سي شير غري وركن وور إنو كسابسن طبعا وركن هدا وحان كسو مغلي أما إيسو دقة دقة يسردون كيغا غار كي أيام موقن طبعا نوغسو ورما مرحتو يدا موسو تشودان وكتاليو طبعا وركن هذا وحا او كبلامن يا سيدتنا نيمانكي ارغغيسدا سومالان ان اسهيناي افرتن استيد ساعادود سو سودا waxay qorsheeyay inay ina soo weeraraan dabcan wadadi dheerada laamiga way xirantahay saan markii barnaamijyada horeba in la wadaagay en iyadoo ay xirantahay waxa ay sameyn doonaan nimankani en dhowr goobad bay inaga soo weerari rabaan oo dabcan uu horkacay garci garac u dhalay in aan baashe meesha ugu horeysa darabayna laga soo weeraro waa wadada dheerad ee yagoori iyo ari cadeeyo iyo canjeed iyo buuraha xargaga ahayd wadada laamiga isku dayeen Soomaaliland in ay gar iyo gardaraba furtaan laakiin uma suurtoobayso ciidamada SSC erer khaatubo baa u taagan inay difaacaan korogo laba saac wadadaas dheer bay rabaan inay ka soo weeraraan xargaga ila canjeed ila tuulo samakaab ila ari cadeeyo ila yagoori way isku dayi doonaan inay wadadaas furtaan ay naf iyo maalba u huraan saraakiishigu faraha badneyd oo kolley galabta ku afuray madaxtooyada kaniisadda ama madaxtooyada beesha Isaaq gurigii General Morgan ee hore ee ku yaalay magaalada Hargeysa waxay isku waafaqeen markii hore in wadada galbeedka culayska ugu faraha badan galbeedka la saaro galbeedkuna waa dhankaas iyo galbeedka oo ay degan special chance siyaad baad daga iyo reer cilmi iyo wariyahanba way wada degan wadadaas galbeedkii hadda mowqifkooda koobaad waa in wadadaas ay furtaan gar iyo gardaraba ay ama ay ku nafwaayaan ama ay furtaan weerarka markii hore ciidamada gaarka ciidamada argagixisada SNM waxa soo horkacaya ninkiina cambaasha ciini cambaasha ahaa ama mahad garac ama mahad daba qoodi ama mahad inkaar qabe mahad baa horkacaya dabcan ari cadeeyo iyo goori canjii tuulo sabakaab intaas soo weerari doona isagoo ciidamo aad u fara badan wata waxna aan u abeyeel doonin laakiin halkaas ciidamada xaqdirka ee SSC ba already diyaar ku ahaa iyagaana soo afjari doona haddana dagaalkii wuu fiday een shacabweynaha reer SSC waxaad ku bishaareysataan dagaalkii waa fiday dagaalkii waxa uu gaaray ama uu gaari doona caynaba fayraskii laas aanood kaliya kuma koobnaanayo ilaa caynabu socon doona ay saa ula socda waxa ay rabaan marka hore wadadii gooj cad loo mari jiray inay furtaan taasoo ah laamiga dheer dhanka doodina ma furan karaan oo niman baa hor fadhiya laakiin laamiga isku dayayaan boqolkiiba boqol inay furtaan taasina uma suurtoobi doonto waxaa jira weerar kale oo la qorsheeyay oo ah dhanka inay ka soo baxaan xeeradaan yartii ay ku jireen maraaga weerarkaasina waxay rabaan inay buuraha koraan buuraha maraaga kore inay koraan oo ay halka ka difaacdaan taasina ma suurtoobayso waxaa kaloo jirta a kale oo ay rabaan inay ka soo weeraraan oo ah dhanka guriga gobolka aagiisa buurta maxaa buurta hodan aageeda laakiin halkaasina already ciidamada SSC waa diyaar ciidamada SSC ama surdoonkooda gaarka aan la arag dhammaantood waxa ay markasta dhagtooda soo dhagadhagayaan ama soo xuraamiyaan wax allaale waxa ay maleegayaan argagixisada Soomaaliland argagixisada Soomaaliland wax kasto ay maleegaan ama si kasto ay u socdaan ama qorshe kasto la yimaadaan way ku jabayaan tan iyo December waxa ay qaadeen 54 weerar up to now way jabayaan up to now way jabayaan 54 weerar bay qaadeen 54 tiiba way ku jabeen haddana way ku jabi doonaan insha Allah insha Allah haddana way ku jabi doonaan bal maxaa dareemi doontaa markaad jabtid oo kuftid oo dhacil Muuse Juudaan iyo Ina Kaahin waxa ay dejiyeen in wadadaas galbeedka horta la furto marka reer Tolkoy hal mid bay inagu codsanayaan qof walow muuqaalkayga haddii aad aragtid jamaahirta gaarsiiyey wadada galbeedkana laga ilaaliyo wadada galbeedkana laga ilaaliyo wadadaas la ilaaliyo wadadaas horta ciidamo xoog badan waa la geeyay taas waa ognahay laakiin ciidamada ciidamo kale oo kaabaha lagu dabcan hal la geeyo wadadaasina waxay u fiican tahay haddii aan gacanta ku dhig wadadaas haday inaga xirnaato nimankaasina inoo joogaynta goojacda ku jira gaajo u dhimanayaan because cunqabateen baa inoo saaran laakiin wadadaasi marnabayaan la furin marnabayaan la furin wadadaas mar dambaba yaa la furin qorogo laba saac Muuse Juudaan iyo asxaabtiisa galabta kuwada furay madaxtooyada guriga hore ee Morgan ee magaalada Hargeysa
waxay dhigeen mission mission koodana waa fashilmaya because ilaahay garab kooda ma in garab kayagu aha dhanka iyagu ilaahay aha qofka markaas xaq ku socda ilaahay garabkiisa yahay طبعا موسى يقبل كيسو وحا اسكو تشهدين ان اي نكنا دلميان لكن الهي نوا دلمين الهي بقرب كيغا الهي بقرب كيغا موسى بحيوانك كلي اسلام شيكتا صومالي شيكتا بل ربضان امد قحيي امد لايي امد هالكار ديغي واد اركتين امد صومالي يدي موسى بحيوان نجاس ان لغا نجاسرين موسى بحيوان ظالم وظالم ظالم دلي ان لغا ظالم سرين تن كلي ان هدى ان لو داغي وحا اي تاي وداداس قلبيت كي ربان اني سو ويراران طبعاً أفرتنا استيد الساعدة الصوص عدا إن ويرارو اسم دامين آه إيو ويرارو قرد تشيحة إني كينان طبعاً ودادا سبين كود داليان سي أفر الله هاي لكن تاسي مرد عدون تو تاسي وحينا كود عدونين عدا مدى حاقو درركة SSC يهيل هرتبا مركز الدكتو دا تاغن وين الدفاع عدونان طبعاً نمانكي كلا إيه مراغة دانكي باريغة تشوغينة وحي ربان غوش عدا إني هلكا كا إلاليان إيوغو حير الدفار نوغوشر قد نوغوشر بي ربان إني غوش عدا هلكا كا إلاليان تاسينا ديغي ما يسو ووالوغو كلا بحايا وحان إني غوش سانا ياقوف قستو موغوال كيغو سوق قارو ورول بحان تا إنو سي شير غريو لايك تابتو أسحابتي سلاو داغو إسبيشالي لسي وداغو جماهيرتا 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 حقو دررka إرير SSC إيه كسوغان جيدا أوري دغالكا قف قصة او دوني إنو إلاسو حدلو أما مقال إيسو ديرو لمبر كيغا ديسكريبشن كو ساري هاي وإلاسو حدلي كرا مقال وي إيسو ديري كرا عنو وحانا هاي مركز تا نين اتاغن إنو داد كيسا وهيليو أف كيسا أو هيليو أف كيسا أف كيغان داد كيغا أو هيليني تاسوا بلان آن إلهي كا قادية داد كيغا با كرهو قول بسار مصبيح يهدى حالة دوا كسي حمتا هاي قرشو دا جي لكي قرشا زي ساس ويسلل بالرغوية ويسلل بالرغوية مصبيح يهو حاطة شاي يهو حاسة ميسا بوال واركا لنا تاكتي لنا تبرتي مصو صوصع وحبها اللحرين وحبها أحيرين وحبها اللحرين شيرنا هالأحيرين وحبها اللحرين ويلكم سودوو سودوو كمان بيبي باشي كدي جراند مختار علي برالي كمان بيبي وداداس قلبيت كي ربان كو عارق سيدي خواريج تسومالان اني سو ويراران الى مدى حاق درر كي رير SSC اي كسو غن جيدا وري اري عدي يغوري عن جي تولا سبقاب الى بو الى حرقاق iyo buura xargaga dhamaan waxaan la socodsiinayaa inay feejignaan dheerada galaan ciidamada cadawga ah way inagu soo wajahan yihiin nin walowba jihaadkii iyo jannada socodii haday diyaar tahay hadda qoriga rid xabadana ka saar ciidamada xaq dururka ay ku sugan jiidaha hore dagaalka waxaan leeyahay waxaad tihiin shahiidin dhulkiina diintiina iyo magaciina difaacaysa waxaad difaacaysaa dhulkaaga diintaada iyo maalkaaga saddexda hadaa difaacaysina ahlu jannata wallahi billahi tallahi ahlu jannata ahlu jannata ahlu jannata karrogo laba saar ciidamada xaq dururka reer SSC ee ku sugan galbeedka waxaan leeyahay feejignaan dheerada gala waliba buurta xargaga ila aan jeed tuulo sabakaab iyo goori adi cadeeyo ila guumeys ila oog nimanku oog bay rabaan inay ka soo ruqansadaan iyagoo maanta Ismaaciil Horor ayaa waxa uu soo dhiibay sanad ciidan oo aad iyo aad u fara badan isagoo soo marsiyay Seelac Berbera to Aynaba laakiin dulbahantaadana qoonin Muuse Juudaan oo wax kasta fashid ama wax kasta keentid waa leefina ku leefina ana waxaan ku leenahay qaniibada noo soo badi Muuse Juudaan noo soo bad qaniibada insha Allah war sidaas iyo nabadgelyo iyo nolol kulanti.